السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام دمان أصحابتي نقالية أصحابتي نقالية ستين في عندين من نبات قبتين إلى إذن كيس وإذي رجينا ميل والبود أدوك كجوكتان خير إيا فرحات لسود الدواذة ولكم ولكم مسكسون نقد كلو ونكسن وما موانا إيا مركله دمانتين وإذ سلامة ولكم هذه الله صاحب ذقالي يا ولكم ما شاء الله ما شاء الله ساكتهم با جنال كان وجنال كني ما شاء الله خاليها قيم عبدنا قفي كعسو سودو ولكم ولكم وجنال كني يا صاحب ذقالي يا دمرك الصوماليات ما شاء الله سايدي شيغبا جنال بدنا فدنا ساكتهم با سودو هذا ولكم كان وحو كميدي هاي جانا لذين قاليا يا قيرك قبو يا عندي يارثني ماركا ويلكم حيلي كستون سو قلنو برا بلوشة دا ميل كميدا اسكو سو نوقود قلو واناكسن ويلكم ايهو بنا نبات قبتت هادا حاقا انكو عصفت هاي سو دوو هاي يا الباب فر الله مقلال يروج فر مالقلاي سو دوو سو دوو قير الله يسي جانا لكينا دو مركسو مالييات وحالوكو تلقل ان شاء الله ina soo galno ku sheekaysano yaa sheeko soo dhawaada in qeyra lahaysay ii soo dhawaada welcome meesha waxaan iligu kursi dhigay ama iligu google haaray inaad kala socotaan lagjarada dhoodhoojiska howlaha caafimaadka hadduu eebba karaale noqdo caafimaad qeyr qaba allah keeno bidiigii dhimarka nabad ku raaca allah keeno masha allah أني ما موانو واي يسود دوال خير إيه فرحد لسود دوال يا صدول صدول كرسيكا صدول ما شاء الله ويلكم نوحا نو بلاوانا يا كوچين برنامج كلو كوچين نو بلاوانا يا معاشر بحن مركا لك جرادي دو دو جيس دوت كوم عميشان سو قلي دوني قبركا سو جيد كرسيكا سو جيد يا حريك داقا حيسك سو إلوب يا وانا وانا وايا لك شاك شاك وانا وانا soo dhawaada saaxiibada qaaligaayo qeyra la haysiiyo waxaa laga yaabaa inaadan ogeynina channelkan inuu jiro channelka waa iska quiet laakiin madama oo barnaamijyo kale ay ka baxaan channeladeena kale kana ugu marxalad degan ama simxad degan saasaan insha Allah intiidii keenay waxaa la yiri oo wixii la waraabiyo waa nuura dadkii raba inay is nuuriyaan is waraabiyaan is nafaqeeyaan ayaa loogu talagalay إن شاء الله إني إنت وان وين كودا سترتيب وقديستان أدوغو هدانا سيقاس الغول الشقيني نما سيقار إسكدقي سوان وينك وحاك دحفا إيدان دو حديك صوبحظو وحالوغو تلقى ليدات كاس إن شاء الله نيستي إني سدودو جيان إساحي بذينه حيهي أن دين عادك الددال دين عادك الدعي دين عادك الدلقاض نسودو ولكم ولكم hayee dumarka Soomaaliyeeda meeshan loogu talagalay dana badan aan ku gudan doonaa insha Allah waqtiga Allah barakee waqtiga naciilay waqtiga Allah barakee subscribe kaaga saaro insha Allah kursigaaga soo jiido haddii barnaamijyada ka sheene suulkaaga insha Allah kor ka dhig adna kor Allah ka dhige hayee aniga da meel kale igala socota intana waa leega hela qeyra Allah isii qofal ba adduunka dantiisa oo orda waxyaabahan loo ordaayo waxa waa inaad dantaada raacato farkaligeed foolma dhaqdaa leeri haddaad nafaqeynta iyo sheekooyinka iyo qalbi dejinta iyo yaa isgarabsiga walaaltinimo haddaad jeceshahay inuu soo dhawo I hope ina meeshan ka dhex faa'iidid wax badan oo qeyr qabo talooyin nafaqo lagu tilmaamo dantaadood u kaxdo allahna kuu fududeeyo muhiimadda waa inuu ilaahay kuu saqro amuurta allah kuu saqro marka hawsha aan ka hadlayo yadii reglinta aan wado waa dad meel hoose fadhiya loo wada haddii dadkaas ka mid tahay soo dhawo welcome dabcan waad ogtahay hawsha meeshay kaaga baxdo haddii aan dadkaas ka mid ahayn nala soo inaba noo hadii aadna maalin lagu la shaqeyn doon si qaas qeyra lahay si saaxiibada sida qaaliga iigu xirano ama sida qeyr ka qabay iigu xirano qeyra lahay si xilli dambe ay tawaqsi dhaca I love you kulligiin sanadka markuu aakhir yahay dad badan ay fafadhiyo adduunka buraqburaqis ila garowaa masha Allah haye oo guridaas channelkeena kale maamuwaano aan u soo hadli doono ama dabiibiyadidaal ama programada
magaalooyinka WhatsApp hayaa sanadka markuu aqriyo isbeddel aan inaba caadi ahayn sameeyo sanad walba for the last 5 years aan umaleyna yaa maasha Allah 2020 gabagabo sii yahay waa la diyaariyay ila garo hadda shaaca ma ka qaaday intana hadaf dhisid dhodhojiska waa soo socdaa so clipka markala hadaa dhageysatid xilliga hadda joogno waxa waa 2020 gabagabo laakiin waxa laga yaabaa sanad ka bacdi inaad iska dhageysatid don't worry saaxiib isku xiran yaa ila gara ah ayaa sheekaysto marka adigana kusoo dhawoo xilliga hadda taagan insha Allah hadda diyaar tahayn kusoo dhawoo marka qeyr Allah ku siiyo qeyr Allah na siiyo dhamaan lag jiradii oo aan loo kala harin intay kaaga bilaabanay subscribe ka iska iloobin saad u hesho mar walba soo galaan hay qeyr badan farxad badan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.